السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مركو هوري دمان أمد الصوماليات ميل كستي جوغان وان سلامي مركا حيكتا سيدينو كوضا ورقبنا دمانتين وضعيقا ودلكين ومرايو عما الصوماليا اي مرايسو اياد مودا ان آد ايا آد وقتي وحانون بادن ماركتي ودنكو كوچيرا رونتي وحينو دمانتين ودعوغنا هاي ان صوماليا dowladda federaalka ee ka jirta oo hoggaaminaya maxamed abdullahi farmaajo in ay maaragtay xiriirka u jirtay dalka kenya waxa kale oo iyana maaragtay dalka ka muuqda inuu dhamaanteen wada arkaynay mucaaridka oo isla maaragtay soo abaabulay barnaamijyo ama soo abaabulay maaragtay wax badan oo dalkeena iyo ummadeenu maaragtay aysan qaadi karayn runtii marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa inay ogaadaan hal qodob oo ah dawladda jirta oo hoggaaminaya maxamed abdullahi farmaajo waxa weeye caalamka dawladaha ka jira oo kale weeye waa de jure states waa dal maaragtay madax bannaan waa dal maaragtay sovereignty-giisa gacanta ku haysta dalkeenu waa dal maaragtay u madax bannaan maaragtay si kastana inuu ilaaliyo dalkiisa iyo ummadiisa nidaamka dawliga ana waxa loo sameystay waxa weeye ilaalo runtii in mucaaridka iyo muxaafidkuba ay ogaadaan dawladaha caalamka ka jira the most basic function of the government waxa weeye inuu dalkiisa ilaaliyo khatarta uu ka ilaaliyo kana ilaaliyo maaragtay shacabkiisa wax kasta oo khatar ku ah kana shaqeeyo jiritaanka shacabkiisa iyo wixii horumar ah maaragtay ummadiisu maaragtay u baahan tahay waxa aan ina xasuusinaya sidaynu ka wada warqabnay in la isku dhaafilayahay arinta doorashada sidaynu arkaynay oo mucaaradku ay maaragtay soo celcelinayaan wax aad u badan aniga oo marka horeba oranaya mucaaradka caalamka ka jira iyo mucaaradka Soomaaliya runtii isku si uma shaqeynayo ama isku si maaragtay dariiqa loogu talagalay mucaaradka caalamka ka jira waxa weeye dariiq ah inuu wadankiisa ilaaliyo wixii wanaaga maaragtay dawladdiisa iyo dalkiisaba maaragtay uu garab ku siiyo taa iyada abaad moodaa mucaaradka aynu leenahay maaragtay inaynu u baahannahay inay ku soo noqdaan maaragtay mucaarid constructive ah mucaarid wax dhisaya oo dalkooda maaragtay dawlad kasta oo timaada la ilaalinaya runtii qof kasta oo muwaadinana waxa saaran ama waxa waajibaad loogu leeyahay qof kasta inay u cadaato oo ah in ay jirto right and obligations waddankaagu xaq buu kugu leeyahay mucaarid haddaad tahay iyo haddii aad muxaafi tahay waxa kale oo adna aad leedaho dalkaaga iyo dowladdaada aad ku leedahay waxa weeye xuquuq aad u tara badan marka inaynu dhammaanteen ogaano marka hore dowladda jirta waqtiga xaadirka ah waxa weeye waa dowlad ummadii Soomaaliyeed rabta inay ururiso wax badan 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 oo koror ahna aynu maaragtay caalamku uu sheegayo oo maaragtay wax cidid diidayso ama wax maaragtay la oranayo ma jirto maaha waayo siyaasadda markaad eegto dhaqaalaha markaad eegto siyaasadda arrimaha dibadda markaad eegto siyaasadda caafimaadka markaad eegto siyaasadda arrimaha bulshada markaad eegto security-ga waddanka markaad eegto dhammaan beesha caalamka ayaa qiraysa inuu koror aad u badan walaalayaal uu jiro waliba sidaynu la wada soconno iskuma diidani waqtiga xaadirka ah dowladdeennu in dariiq fiican ay ku socoto waayo dowladdu doorasho inay qabato in doorashada xilligeedii ay ku dhacdo waxa weeye maamul goboleedada ayaa heshiis lala galay waynagii arkaynay dabcan maamul goboleedadu waxay qabsadeen wax maaragtay diinteenna islaamku aysan qabin oo ahayd maaragtay in doorashada ay ku noqoto doorasho dadban oo qabyaaladeed weeye maaha wax kale waxa weeye doorashada iyada aad diinta islaamkuna ma qabto dastuurka ummadda Soomaaliyeedna ma qabo walaalayaal dabcan waa tii laysla yeelay aynu wada arkaynay beesha caalamku markhaati bay ka ahayd haddana waynaga arkayna oo khaladaad badan ayaa soo baxay aniga oo markasta oranaya shacabka Soomaaliyeed ma qaadi karo dhibtana ma geeyo shacabka Soomaaliyeed qof kasta oo dhibta wada hadduu yahay muxaafid iyo haddii uu yahay qof kale oo siyaasad ciyaaraya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay waqtiga xaadirka ah wax
danta guud ka shaqeeya ayay u baahan tahay. Dawladdu way ku dhaaratay aniga oo xaqiijinaya dawladda jirta in mar kastaba aan la garab taaganahay dawlad kastoo timaadana aan garab ku siinaya anigu in ay ka shaqeyso danta guud oo laga oo shacabka Soomaaliyeed kor loo soo qaado, laga shaqeeyo wanaagooda, shacabka Soomaaliyeed loo ilaaliyo, dalkooda loo ilaaliyo. Dabcan mucaaridka dhaliil badan oo aad u badan ayaa dul hoganaysa. Tusaale yarna waxa uu aynu mucaaridku uu diidan yahay maaragtay dariiqa waddanku uu ku gaadhayo horumar. Tusaalena waxa uu ah haddii qof mucaarid ah uu yidhaahdo waxaan la jiraa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ahaa maaragtay waddanka Kenya, waqtiga xaadirka ah waxa kale oo cadow ummadda Soomaaliyeed ah waxa weeye dalka Imaaraadka Carabta ayaa ah. Dabcan labadooda qof kasta oo la jira waxaan shacabka Soomaaliyeed xasuusinayaa in caalamka qofkaasoo kale uunsan ku noolaan karin waddankiisa ama ay noqonaysaba in xabsi dheer ama maaragtay loo diro ciqaab aada u badan, waayo danta guud ee ummadda ayaa dawladda loo sameeyey inay ilaaliso. Waxa weeye danta guud qofka ka soo horjeesta waxa weeye mucaarid iyo muxaafidba waxa weeye wuxuu mutaysanayaa waxa weeye in la dilo maaragtay shuruucda caalamka u yaala markaad eegto ama shuruucda waddamada caalamka lagu maamulaya ee dhigtay. Dabcan ma qabo oo ma rumaysni dawladda hadda jirta ama dawlad kasta oo timaada oo Soomaaliyeed dalka iyada ayaa wadaysa, waayo dawladnimadaba waxaa loo samaystay waxa weeye in dalka lagu ilaaliyo weeye, laga shaqeeyo wanaagga ummadda, laga shaqeeyo shacabka, horumarkooda laga shaqeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan gaarsiinayaa hal qodob: shacab miyaa keena in ay maaragtay abni ay samaystaan? Shacab ka dunida markaad eegto ma keligood oo socda oo without governmentiya ayaa horumarka uu ku yimaadaa. Dabcan shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaridka iyo dawladduba way maqlaysaa. Waxaa loo baahan yahay saddex shay inay isku xidhnaadaan: shacabka Soomaaliyeed waa inay ku garnaqsadaan, shacabka Soomaaliyeed waa inay ku socdaan sharciga waddanka u yaalla, dawladda waxaa loo sameeyey waxa weeye ku dhaqanka shuruucda caalamka u yaal. Marka shacabka, dawladda iyo sharciga, saddexdaasaa keena horumarka caalamka ka jira iyo dunida inaad la jaan qaado oo shacabkaagu uu kor u socdo, dalkaaguna uu caalamka maaragtay la tartamo. Waa ta aan aad iyo aad uga yaabanahay oo shacabka Soomaaliyeed waqtiga xaadirka ah haddii ay noqoto kii aqoonta lahaa, haddii ay noqoto kii maaragtay dalka wuxu bartay inuu yiraahdo dawladdii yareed ee soo kacaysay baan burburinayaa, taa iyada ah waxaan leeyahay aqoonta aad sheeganayso markii hore ahayd aqoon khariban ay ahayd, waayo aqoontu waa inay ku tustaa baahida ummaddaada iyo dalkaaga horumartikiisa inaad ku difaacdo. Laakiin haddaad tidhaahdo dalkii baan ku baabiin ama dawladdii baan ku baabiin ama maamul goboleedadii baan ku baabiinayaa, waxa weeye taa iyada ah awl bay ahayd aqoon maaragtay been ah. Waa inay aqoontu keentaa shacabka Soomaaliyeed wanaagiisa laga shaqeeyaa. Anoo soo jeedinaya markasta muxaafidka iyo mucaaridkaba ama dawladda u soo jeedinaya iyo dhammaan ciddii kale ee waddanka muxaafid ah maxay ahayd toolay mucaarid ah in gacanta laysqabsado horumarka ummadi ay gaadhana wuxuu ku xidhan yahay maaha walaalayaal, dhaqaale maaha, lacagna maaha, ee waxa weeye ummadda oo isku quluub ah. Horumarka ugu weyn ee ummadi gaadhana waxaa lagu tilmaamaa wadajirka iyo unitiga ummadda in maaragtay laga shaqeeyo. Taa weeye ta aanu rabno in dawladda iyo cid kastaba maaragtay ay ka shaqeyso. Dawladda uu hogaaminayo farmaajo waan ku soo celcelinayaa, wax badan badan bay qabatay, korna way u socotaa. Berrina waxaynu rabnaa inay doorasho inoo dhacdo. Waxyaabaha ku jira ee mugdiga ah doorashada, walaalayaal, waa in dawladdeenna iyo muxaafidkeenna intuba waana maqlayaan. Waxaa iskale awoodda doorashada dawladda ayaa iskale ama xukuumadda ayaa maaragtay dastuurka uu siiyey. Xukuumadda waxaan rabnaa iyada oo dalkii hogaaminaysa, iyada oo aan ogolahay anigu inay dawlad wax qabatay ay tahay wixii mugdiya in laga saaro maaragtay guddida ay dadkaasi ka cabanayaan, waayo cadaaladda Ilaahay baa jecel. Wixii shaki gelinaya ummadda waa in laga saaro. Shacabka Soomaaliyeed waa isku dan meel kastay joogaan. Arrinta kale aan ku soo gunaanadaya waxa weeye arrinta aan arkayay ee Kenya ay u yeedhay Somaliland. Waxaan u malaynayaa taa iyada ah iskuma daahin doono ama kuma daahi doono, laakiin
Soomaaliland ma u bannaan tahay inay beesha caalamka waddan ka mid ah inay hor timaado? Dabcan waxa weeye taa iyada ah hal qodob ama hal sharci oo bannaynaya ma jirto. Waxa uu Muuse u tegay madaxweynaha Kenya, taa iyada ah waxaan u aqaanaa qardajeex maaragtay nidaamka caalamka ka jira ama international law-gu maba qababa, waayo maaha Soomaaliland waddan ee waxa weeye maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Madaxweynaha territory-ga caalamka oo dhan ay og yihiinna waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaaliya waxaa laga rabaa oo beesha caalamku ay ka rabtaana waxa weeye hal dowlad, waana dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo. Shacabka Soomaaliyeed waa isku dan, anigoo oranaya Hargeysa iyo Burco waxa weeye ma jirto wax la yiraahdo cadaalad, mana u muuqan karaanba oo lama oran karo dowlad bay noqonayaan waqtiga xaadirka ah, waayo waana qoys. Haddana qoyska waxaa ka daran wax lala yaabo waxa ah inaan wax sharci ah iyo wax nidaam dowliya lagu sheegi karo waqtiga xaadirka ah aysan ahayn. Shacabka Soomaaliyeed ka Hargeysa jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Gaalkacyo jooga waa isku dan. Qof kastana ilaahay baa waajibiyey unity-ga ummadda in laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.